السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أو يا شيخ القيمة بدون كل أنت وعنا ونكسن عن هو ذكرنا برشة باور بوينت مقال كان ما أنت وحنا كبرن دون يقولون إنك إذا مقال كأوصف كرين لحد مرحلة قارو حد يحكي لنا مقال كسمه يسوع باور بوينت إذا ما أنت أنا أبهتو إن هذا مقال كاس أتصف كريسو مقال هو رأي مختصر حنا كلوس وقليو كلوس وشرو كواحد لو بدلو ما أنت كلي وحنا برن دونا كلوس وفكري هذا مقال كهرتا كم وضع ومقال كروح بدل ما حدونا إن أتصف كريو marka aan doonayo inaan muuqaal safkariyo oo joogo powerpointka waxaan sameynayaa fadlan intan ugu dhaqo muuqaalka dawadaha qiimaha badan oo haddana wiil ugu soo biirin fadlan ugu soo biir anaguna aad ayaan ku soo dhawayn lahay haddana aad joogtayna muuqaalka inaad like saarto fadlan aad ayay qiimo nagu sameyn lahayd saaxiibka qiimaha badan haddaba marka kugu horeyso aad doonaysa inaad muuqaal safkariyo hal mid ayaad ka laan kartaa aad ka fiirinaysaa meeshaan slidekan inay hal haba ku tahay haddii halkaas ay ku tahay isaga farbaan tusaale ahaan kale halkan waxaa kugu taxan sadi fara badan oo kale ugu yaraan shan oo kale marka muuqaalka safe garanayso haddii halkan ay kuu tahay saddex sawir oo kale kuu saaranaya ama waxyaaba fara badan dhammaantood wuu safe garanaya halkan keliya waa inaa kuu tahay halkan muuqaal oo markaa safe garanayso taasna waa inaad iska ilaalisaa marka hadda muuqaalkan waxaan doonaa inaan jarno balag ba ilmaanayna waxaan ka xulanayaa trim video saan u jaro muuqaalka intaas keliya ayaan doonayaa waxaan leeyahay okay lawaayar igu dar okay muuqaalka hadda waa la ii jara wax yar weeye halkan waa inay xaraba kuu taha haddii kale dhammaan kuu saf garaynaya waxaa tegayaa file ama waxaa ka xulanayaa export halkan ayaan waxaa ka safiranayaa create a video halkan ayaan waxaa ka xulanayaa full HD haddaa u baahan tahayna ataa 4K baa ka dhigan kartaa sababadna guuda aan full HD ayaan baan isticmaalaa waxaan leeyahay create video haddii aad rabto wax kusafe garsan kadaa meesha aad doonto lakin hadda waxaan leeyahay iskataa kugu safe garee halkaana magaca u bixi waxaan leeyahay laba intaasoo dhan u bixi saada saan u arko handhow halkan waxtada soo furto wuxuu ku leeyahay MP4 miyaa u dooneysa marka waxaan leeyahay isaga guudaa safe baanaya haddii halkan aan soo fiiriso halkan hoose ayuu ka safe garan doonaa markuu noo safe gareeyo wuxuu noo geyn doonaa desktopka waxaa daawan karnaa waxaa sii share garayn karnaa waxaana ku sameyn karnaa hadda waxaan tagayaa iska toobka waa kan kor yaala waa daarinaa waa ujeedaa muqaalka saasa lagu safe gareeyey haddaba daawadaha qiimaha badan qaabkaas ayaa loo safe gareeya laakiin mid aan kuu sheegay ayaa waxay tahay waana iska ilaalisaa halkan inaysan kuu olin slide fara badan hadday kuu yaalaa dhammaantood waa kuu safe gareynaya halkan waa inuu kuu yaalaa muuqaalka keliya markaa aad safe garaynayso haddaba waxaan filayaa waad fahmtay wixii intaa dhammaystir aan ka dhimana adi ayaa ku dhammaystiri doona fadlan muuqaalka xalleeg garee anaga ilaawo.